wixii wax duubahay aan ku kala kacsada hilibka intuu iga dhalaalaya jaanis haysatiin dhilan ii dhashee xantaad aruursada hadda huda run hadda baxra ugu jirtaa nin fanaan ah oo isaaq ah isaaqna maqoslaalaan dheerayaal waay ayaa hadda ka hor hees dhahay waa ila jilaysaa waad suwaalaysaa horta waad islaana asxaabta meelubaa joogteen inta xun inta fiican كومنت كل اللي عاش قاسة دتك عن الجفور هذا سلام عليها. والحي والحي يا واي ويا يا كل هذا هوا كوريري اللي والو والو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ده وده شيء قيمة هي قدر أنتم مدن وملك استعد نقلس عطان هل كان وشكير أوفيشال hadda wada wadaal shakeer official waxa ay waad ku barateen warawaad cusub oo barnaamij kale oo nooca maanta waxaan idin haynaa barnaamij gooni ah oo insha Allah bidillaah kariim aanu maxay tahay maalin walba idin soo deenteeno oo barnaamij kale soo ku saabsan maxay ahaytay waxyaabaha social media ka dhacaya nooc kasta ay yihiin sida falcelintooda hawlahooda waaye maanta hadaba waxaan idin hayaa barnaamijku wuxuu ku bilaaban doonaa qayb yar oo ka mid ah qababacda social media dhexdiisa ka dhacda wixii wax duubahay aan ku kala kacsada hilibka intuu iga dhalaalaya jaanis haysatiin dhilan ii dhashee xantaad aruursada hadda yaana waxaa tiri ku kala kacsada garanay baa laakiin annaga ma dhilaa idin dhashee oo qofka soo daawanaya misaasaa dhilaa idin dhashee hooyaga iska daynaar waxaan kale waa laga xishooday adigu wadee no oo macalcaan kasta u darsa dhilaa dhashee go xantaad aruursada hadda huda run hadda baxra ugu jirtaa nin fanaan ah oo isaaq ah isaaqna maqoslaalaan dheerayaal waay ayaa hadda ka hor hees kada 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 qabyaaladda iskid qabyaaladda ka dhaadhacaya qabyaaladda marabe sii wad sheekada bal ila dhagaysta saaxiibaa ayaa hadda ka hor hees dhahay waa ila jilaysaa heestii aa lagu barooweeyey hudo marka lagu barooweeyey kadib ninka wuu fikir wuxuu is dhahaa bartaa sharmuutada labada cunug jiideysu ma aragtay uma qalanta heestan xeerka kuma jirteen caadinay socaaya marka waxa la sheegay xeerka kuma jirteen caadinay socaaya maxaa kaagala jirmutarmada caadi dee hadal fanaankii heesta waa ka saaray hudo hudo way xanaaqday kadib fanaankii jarmalka ayuu show ku qabtay hudo niman ayaa ku dalbatay fanaankii waa la garaacay waa la buubuusay xabad maa lagu dhuftaa la isdhahay askaraa imaaday arrinta in hudo ka dambeysaa la sheegay hudo hadda waxaa ku socda baaritaan abshar hostiina allah idin ka siiyo daama qaljisteena waa taas oo kale ayaana yahu anaga hosteedina anaga yahu laa iska sii wada sheekadaa wax walba la filheesan ayaana dheesan waa ku dacbeeha abshir hostiina allah idin ka siiyay hadda hudur rumbay bacar ugu jirtaa wixii hore baan baan bay ahaad aniga maana idin dhihin wajigeeda uma bogin dhuudhuuma mashi inay ku jirto xaafada kale joogtaa meesha joogto waxaa waaye feer misi waxaa waaye ii sheeg heesan anaa isku kareysnahay isku kareys kareys maahane waxaa udnahay isku gobolanaa gobol kor heesanaa kanahay meesha ee u carartana mooshina waxaa waa shan saacadoodee u jirtaa shan saacadood wixii sii saafiriyey cunugeeda yarka hadda nin wadaa u jeeday horta saanu arko shan saacadood ma arag shan saacadood meel la socdaa waxa weye waa meel fog oo aad u fog kolle wax sanaa dhibaatada dhibaatadii nunbay ka carartay haye yarka hadda nin wadaa u jeeday tinta wuu ku baxday cunugii waqti uma haysay tinta uga jarto waxaasa waxaa la leeyahay waa hooyo waxaas waayo wixii ilmaha la isaga qaato aan aan dhala ayaan tabsha waa naagta keliya daqiiqad ilmaheeda ka maqnaanin habrihii dhihi jiray aaway ayaa waa dacweynaynaa ilmihii ayaan tabshaaray balaayata maxaa tiri halkaasaad marinaysaa soo ma waay ay waay ayaan barta harta waa tala martay huda halkaasaa la isla maray bal aanu eegno hadaba hudaamuun iyaduna waxay kaga jawaabtay waxa la yidhi nin hadlay nin aamusay baa ka badiyey hudo waxay kaga jawaabtay sheekadiiba far ya fartaa qaata kulaa gow alla baasha maxay meel halis maras waaya hadaba hablay hoos laaya oo sirif oo iskuma dhahdaa dowlaysaan laakiin waxaanu idiin sheegnaa waxyaabaha qaar hoos dhaadhaca ee waalidiinta lacaaya waxaa iska daaya haddaad doonaysaa dee sriif oo caadi u warnago islaa meeshii laga doonayay inaad dagaal ee caadi caadi tagto ayaa waxaad hawadaysu marinaysaanba nooc mina far waan hudaaba ugu darasho qoftu waaba dhamac inaad balaaya a ka dhacda waayahay daawadayaal yaana kusii tiigaalne barnaamijka waxaynu ku jirnaa weli bartamihiisii la socda
واي هدا وضيع العيارو وكل درينهن عاد يا عاد بيكل درينهن هلك عاد نقدر أول إنسان ولي وحويان وشاكير أوفيشال واي هيا دوا يمكن عيار عصب عيار أنت شكل ذي ذيك اللي شعري بريها بودش عشان بلاو في ده هذه يمكن واحد كوجي تعملي وجو حساس السنة بلا دعوة السؤال ليس هرتوا وادي سلامة سحبت منو بجوكتين أنت حن أنت في عم إكم تقولي لي عش قاستا دتك أنا جفوت آلام سلامها كم لو شيء واحد أنت وحكي بدلك كرت المجر هذا واحد يا وحكي بدلك كرت المجر هاند يا رنم واحد أنت وحكي بدلك واحد أنت بقول ويكون سعيد إذا أنت وصح واحد أنت وحكي مكان بدلك تقف في دوري تاني كذي تشوف كذي سكاس كله ولي أيامي تري بقول تشرنا يا جاودي بعش واكلوش هاي لازم يصعد فيو معانا شرف يعني انتو حنقل هذا عرفت انت غنان بدك تروح بتسوقس بعد انت حنقل هذا كم تقولي قلاش بتسوقس بعد شكله باي وضعتنا فعل اكو فول السبب ما فوز اختار ما عندك كان هذا قلت ما كان قصير مربوح تاخذ يا رلا هذا لفت هيبه وقصر وحل لها برا بقولي بقى فوق سوقس اعوذ بالله امي قولي اكل فوق السبب بركه وحيابه وحيابه الله يقف كل نولش يسوي لسان كرا وكشقيسن كرا لكن انا وحا ليا براي عشان تبي تشوقا اقول فرتان اقول قصر تعال اقول هبل هبل هاي كان لسه انا تعب وني وتس بسي بل انت هاي انا دميسن شيكدنا وخي فاهفاهين على لي هادو اوكي غير على هادو شيكدنا وخي اد كسو فهمتان جوابها صحه يا وحيابي سؤال اد كسو ودينسان كومنت كان نو سوريبس قال انا دمسترن كفول السبب ما كفوش اختار ما عندك هذا الكل ده تعال صومالي وقلبين فيني بس وريا واروح يا بها وصراد على ما شيغنيو يا قال ما يو حيابا كشغل حشود نو وين باتا مستقبل ما سوصحتا وا كسيدنيو ادا بسو سوصدي ما اخسني ما سوصحتا واي هداوله ان ارتا waa hawayaan anigu waxaan idin soo gudbinaa hadba wax iga jira iyo barnaamijyada dhaca iyo waxyaabaha ay dadku u baahan yihiin inay qaar ka soo jawaabaan wixii aan arkina ay u baahan yihiin inay arkaan waay waay hadaa oo yaal sidaad nolosha socoteen aad iyo aad baad ugu mahadsantiin wali halkaan naga daawanaysan waa Shekeer official waay hadaa oo yaal barnaamijkan noocana iyo barnaamij kale oo farabadan waliba barnaamijkan maanta aynu ku gudbi jirno insha Allah todobaadkiiba lix isho ayaad naga daawan doontaan maalinta jimcaha mooyaan hadaan night team shakeer waxaan idin leenahay aniga iyo team shakeer iyo dhamaanteeba waxaan idin leenahay sida wanaagsan ee nagu xidhintiin ee waqtigina noo siisan aad iyo aad baad ugu mahadsantiin kana si macaaneeya insha Allah aniga Mustafa Qowdhana waxa idin kaga tagi doonaa Ayub Carlo iyo waxa uu Mareykanka ku hayo sidaas iyo loola kulantida baa xisaab war halkeed socota war halkeed ka timide way naga dhaxaysa وحلقيت كتميدي وحلقيت مصعتها وينها دحيسة